barashaabka qimanka jooga gobolka Sanaag wuxuu isaga iyo xukuumadda soo dirsatay labadooda isla leeytaan wuxuu kaga sii daray wax walba kala qoqobka kala gurka kala jifajifeynta iyo kala reerareeraynta ma ahaana mid ay ku sii jiri karayo gobolka Sanaag saas saas kuma sii jiri karayo gobolku waxaan ka baqaynaa ugu cabsi qabnaa in gobolku ku noqdo halkii uu shalay ka yimi wuxuu sameeyay waxyaabo badan oo gobolka dib u dhigaya haddaan tusaale kaaga soo qaato barashaabka gobolka Sanaag hadda wuxuu ka joojiyay shaqada 72 qof oo isku deegaana oo isku reera 72 qof ee uu shaqada ka joojiyay waxaa loo aananayaa waxaad ka qayb gasheen shirbeelad waxaa lagu aananayaa barashaabku aananayaa waxa tihiin dad isku deegaana oo isku beela oo shir qabsaday waxaan leeyahay mar haddii cid gaar ah la fiirsanayo oo beel gooni ah shaqada lagu joojinayo barashaabku waxaan kula tanayaa inta ku hadhayna noogu soo dir shaqada ka soo eri gobolka dadka deegaanada gobolka Sanaag ku teesan laba qodob ay isugu darsamay waxay isugu dabsantay maamul xumo abaar sixir barar iyo wax waliba miciishadu kor u kacday haddaan kaaga warramo xaaladda gobolka Sanaag runtii gobolka waxaan ku soo arkay xaaladaha uun baa ka jirtay gobolka dadka deegaanada gobolka Sanaag ku teesan laba qodob ay isugu darsamay waxay isugu dabsantay maamul xumo abaar sixir barar iyo wax waliba miciishadu kor u kacday marka dadkii aad iyo aad bay u dhibanaayeen dadka deegaanadaasni waxaan ku raadayay waxa haystay waxaan hadda hadal lagu soo koobi karaynaa waxyaabahaasoo dhanna marka la eego gobolka cidba u soo baahid waxaan u sababaa inanka hadda jooga ee barashaabka ka waxa weeyaan wuxuu sameeyay waxyaabo badan oo gobolka dib u dhigaya haddaan tusaale kaaga soo qaato barashaabka gobolka Sanaag hadda wuxuu ka joojiyay shaqada 72 qof oo isku deegaana oo isku reera 72 qof ee uu shaqada ka joojiyay waxaa loo aananayaa waxaad ka qayb gasheen shirbeelad reerkuna dad Ilaahay baa ka dhigay masiirkiisa ah Ilaahay baan ku abuuray qofkuna meesha uu laga tashanayo noloshiisa mustaqbalkiisa inuu goobjoog ka ahaa waa fiican tahay waxaa lagu aananayaa barashaabku aananayaa waxa tihiin dad isku deegaana oo isku beela oo shir qabsaday waxaan xasuusinayaa barashaabka malaa xilliyada garan maayo meel uu joogay shirkii dhalinyarada Subeer Awal ee jiidalay qabsatay kama duwana shirarkii ka dhacay gobolada Galbeedka ee Hargeysa Burco iyo gobolada kale ee ka dhacay kama duwana shirka xalay ugu dambeeyay ee Ergaaba ka dhacay waxaan leeyahay mar hadii cid gaar ah la fiirsanayo oo beel gooni ah shaqada lagu joojinayo barashaabku waxaan kula tanayaa inta ku hadhayna noogu soo dir shaqada ka soo eri soo raaciya in allaali inta shaqada ku jirtay kale isku beeshaana soo dir baan ku leenahay barashaabka qimanka jooga gobolka Sanaag wuxuu isaga iyo xukuumadda soo dirsatay labadooda isla leeytaan wuxuu kaga sii daray wax walba kala qoqobka kala gurka kala jifajifeynta iyo kala reerareeraynta ma ahaana mid ay ku sii jiri karayo gobolka Sanaag saas saas kuma sii jiri karayo gobolku waxaan ka baqaynaa ugu cabsi qabnaa in gobolku ku noqdo halkii uu shalay ka yimi gobolka dadka deegaanka waxaan la doonaynaa horumar waxaan la doonaynaa nabad waarta waxaan la doonaynaa xasilooni waxaan la doonaynaa asaagood wax la qaybsadaan laakiin indhaha muuqata mas'uulka imika gobolka loo magacaabay ma aha mid halka gaarsiin karaya waxaan u leenahay xukuumadda iyo madaxweynaha ugu baaqina warkolle ninkan waa nin dhalinyaro ah hadda cid keenaysan bal nin waayo oo bulshada isku wada kara oo dadka isku hayn kara u soo diro gobolka taa halka hadda kaga yimaado wadanka guud ahaan arrinka suxaase meel xasaasi buu maraya xaaladda dalka taagana waa xaalad aad iyo aad u halisa waana mid ay shacabku doonayaan in ay ku helaan isbeddel xisbiyada mucaaradka iyagoo isbahaysanaya waxay ku dhawaaqeen mudaharaad mudaharaadkaasi waa mudaharaad salmi ah waa mudaharaad xuquuqi ah anigu muwaadin baan ahay xaq baan u leeyahay dastuurka Soomaaliland baa ii damaanad qaaday inaan fakarkayga iyo ra'yigayga ku cabiri karo qoraal warbaahin isu soo bax abaabul isu soo bax intaba waxay damaanad qaaday dastuurka Soomaaliland qodobkiisa 29aad waxaa isweydiinaya xukuumadda haddii wax laga bedelay dastuurkii Soomaaliland oo weliba qodobka isu soo baxa iyo qofku inuu ra'yigiisa ku cabiro mudaharaad ama qoraal ama warbaahin wax laga bedelay xukuumadda dadka u sheegto dadka u sheegto la yiraahdo war qodobka waxba laga bedelay dastuurkii
ودستوركي والله فري قطبة كلها فر بدل ما ودوني وحلاقي بدلها باشرة تان هالقصة كم حياة طلبات وحويا ما أنت وحنا تاجنا واقع تذكر مظهر هذا يا كمان مظهر هذا يعني وكل يدور شو لكن وحكي مظهر هذا يعني معيشة دي نورش يحمل لأين نورش بيحمل لأين تذكر نبضن كي بقول كي بسقاش وطن طيارة وطن تبقى قدا واللي بعده هو سكونه العلس كنا لش ودوي كوا ذاك تاعي وحكي مظهر هذا يعني سحر بر بحسن وطل كيسامي وحكي مظهر هذا يعني شد الله عن وحكي مظهر هذا يعني وحقوط الضروري جاي أفك جلين ويشر وين وحكي مظهر هذا يعني ما ملحمة بحسن وحكي مظهر هذا يعني نلش ودي واي مال سل يرات دكتور وأنا قرينين مستقبل كودينا يكتان وحن أورن لا عقبة كلها تلا تتكون فكر كود عبران عبران وفي عنتاي ليس عبريو ليس عقد شغلي أنا وحنا نحسن ما ما أنت وأوجدين حكومة دورة سياد برد ذلك مدعوينا ما أنت طلع ذلك هيا بحكومة جديدة سياد بحكومة تكلمي معي وظلمي ظلمي جينا ما أنت يعني اللي منه وحنا دوننا حكومة دورة سياد حكومة دشوا أمدنا شعبنا أمدها رأس المياه أي سمايان وحكومة دورة غلطوا